waxa gabi ahaanba bas beelay suuq noloshiisa ay ku tirsanaayeen dad danyar ah oo ku nool xaafada Galmudug ee galbeedka magaalada Muqdisho. Dabka oo la sheegay in markiisii hore uu ka kacay koronto ayaa muddo saacado ah ku fidiyay qaybaha uu ka koobnaa suuqa ilaa uu bas beeliyo. Ma jirin wax hanti ah oo laga badbaadiyay suuqa, waxaana muddo saacado ah aysan jirin wax gaadiidka gurmadka ee dabdamiska oo soo gaaray suuqa, taasi oo keentay in dadkii ku soo baxay ay xakameyn waayaan isla markaana dabku uu ku faafo dhismayaasha suuqa. Gaadiidka dabdamiska oo ay leedahay shirkadda Hormuud oo soo gaaray suuqa dabku uu baabi'iyey ayaa ugu dambeyn ku guuleystay baqtiijinta dabka. Mid ka mid ah dadkii ganacsiga ku lahaa suuqa isla markaana dabku uu baabi'iyey goobtiisa ganacsi ayaa shabeelle u sharaxay sida ay wax u dhaceen. Korontu ka kacay kabacdina suuqii waxa ka gaari weyn inaan ka badbaadino. Dadka naftooda ka celcelinna inaan ka laabanno maahan gacmahe waxba kale waa ka qabo weyn. Gurmadkuna waa nagu soo daahay. Mar talafara ka baxday gurmadkuna soo gaaray. Gurmadeen laakiin gurmadkii wadooyinkii xiraa asbaabahaas waxaan si eersayna u badan. Anigu dukaan oo fiican aan ku lahaa dukaamo badan aan gubtay. Midka ugu badan waxaa laga baxay 3-4 loor waxaan dhamay. Carwooyin waaweyn ku yaalay, meel mini market ku yaalay, waxa dhan waa gubteen. Alla ilaahay maadis, ilaahay iska awooddaas. Anagu waxba hadda kama aan badbaadin. Qaadan meesha taas waan ka gaari waay. Hal furunjiyeer aan ka soo baxay. Furunjiyeer ma ka soo baxay loor bariis aan qaaday, loor bariis irida markaa dhigay waa gali waayay. Hoolku iga soo hortay meel gudahaana dhexdana waa ku jiray. Gudahaan ku jiray. Qaabu ma qiyaasi kari aniga hadda hadaan aan been sheegin. Waxa igu dhan waa gubteen. Hal haba mobaylkayga san ka caynsaday aniga hadda waa haystay iyo wixii ugu jiray buugaag taxta way gubteen intuu ugu jiraa. Okay, gurmadka saacado ka bacdana soo gaaray hal saac dabka mar wixii u martay wixii mara lahaa. Waxaa soo waa la isdhihi karaa in gurmadka uu idin soo gaaray waqti dambe? Anakii dadaal meesha damiyaas niri wadooyinkii naga xiran jidka dhamaa ka hadda qolada gurmad samay tagta waday noo soo martaba male. Halkan waxaa ku burburay hanti, waxaa ku burburay qudaar, waxaa ku burburay hilib, waxaa ku burburay maaragtay raashin, waxaa ku burburay dhar ilmo agoona leeyihiin dad garab maaragtay aan wax badan baa ku burburay. Suuqan waa buuxa gadaashayda, maantana waad bas beela, laakiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin haddaan dad ku dhimay ilaahay maadis waaye. Qaar ka mid ah odayaasha xaafadda oo soo gaaray suuqa bas beelay ayaa codsaday in gurmad lala gaaro dadkii ku hanti beelay dabkii baabi'iyey suuqa xaafadda Galmudug. Dabkaasi korontu ka kacay, dad badanna hantidoodii iyo waxoodii waa halaagmeen, laakiin wax naflaah oo ku dhintay ma jiro. Ujeedin wixii ka dhacay, dadkii Soomaaliyeed oo maawul masaakiinta ah ayaa hantidooda ku sii baabaaday. Marka waxaan idiin sheegayaa, marka ummadda Soomaaliyeed weligeed waa iscaawin jirtay, dadkaas masaakiinta ah in la soo caawiyo, dadaa maanta qada haysanaa jiray, shalayna wax haystay. Marka ha la caawiyo. Midda kale wadooyinka xiran dhibaatadaasa macnaha isha u sababa oo gaadiidka uu soo mari waayey. Marka Ilaahay wuxuu nagu gargaaray, macnaha ii sheeg uun si kastaba ahaatee way daaheen. Ilaahay baa mahadla haddeer, meeshii waa la damiyey, waa la soo gurmaday. Inkastoo dabdamiska uu soo daahay iyo qolooyinka haddee shaqadaas lahayd, khasaaruhu aad buu u badan yahay. Haddee waana u joodaan adinkuna waa mahadsantiin haddaad noogu imaadeen aad nala aragtaan. Haddee aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Mujtamaca Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa masiibada meesha ka dhacday. Haddee qof walba wuxuu ka karo inuu ka karo. Asalaamu calaykum. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa aad u soo badanayay gubashada goobaha ganacsi iyo guryaha, iyadoo maamulka gobolka Banaadir shalay uu soo saaray xeerka ka hortaga dabka oo la doonayo in lagu xakameeyo dabka caadiga ka noqday goobaha ganacsi iyo guryaha ka samaysan jiingadaha oo ay degan yihiin dadka danta yar. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii lamid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan Mastercard-kaaga IBS.